maalintii shalay ahayd iyo xisbiga talada dalka ayaa kulmiye waxa uu soo saaray waraaq uu ku sheegayo in siyaasi Jaamac Shabeel laga saaray xilki iyo xubinnimada xisbiga talada dalka ayaa kulmiye kulan warbaahineed oo maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay waxba kama jiraan ahayd waraaqdaasi xilka laga qaaday isagoona sidoo kale carabka ku adkayay in aanu jirin khilaaf u dhaxeeya isaga iyo xisbiga talada dalka ayaa kulmiye balse uu khilaafku u dhaxeeya isaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi shalayto waxa baahiseen waraaq farxawashi ay ku qoran tahay oo aan nuxur lahayn oo xisbiga lagaga been abuurtay oo xil aan jirin lagu sheegtay xilka guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigu waxaa ninkii loo deertay xildhibaan waabeeyo xildhibaan waabeeyo waa kii galay waddani cidda boo loo doortayna ma jirto kursiguna booskaasina boos la magacaabo maaha waa la magacaabay lagugu fadhiisto booska fawdada xisbiga ka dhex socotay ka mid tahay waraaqdaasi cidda saxeexday saasaale u lahayn wax ictibaar sharciyada haba yaraatee siday u qoraydna waxay ahayd si aan ahayn go-aan ku jifulineed si aan ahayn bay u qorayd waxaan jeclahay halka ka caddeeyo taa wax bogsii dheeraan maayo mar hadday tahay farxabashi iyo waxaan xeerka iyo dhaqanka midna ku jirin waxba kusii dheeraan maayo taa waxaan jeclahay halka inaan ka caddeeyo khilaafka aniga iyo cidda uuna soo kala dhex galay khilaafkan cidda uuna soo kala dhex galay xisbiga maaha waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waana xeerkii kufsiga ee aan ka hadlay waxaa ogtiin ilaa maanta ilaa maalintii hore ee laga hadlay madaxweynuhu mar kule buu caddaynin mowqifkiisa mar kule ka buu hadal xeerka xeerka waxa la faafintiisu ay soo baxday kowdii bishii Sebtembar ee iminka dhammaatay siduu sharcigu dhigayana soddon cisho ayaa xeerka lagu faafiyaa markay soddon kaa cisho dhammaadaan xeerkaasi dhaqangal buu noqdaa taa macnaheedu waxa weye xeerkii kufsiga ee ummaddu ka qaylisay maanta waa dhaqangal maanta waa dhaqangal inkastoo nan garanayn cidda lagu xukumayo haddana maanta waa dhaqangal xeerkaas arbusbado bay waraaqdani ahayd maadaama uu dhaqangal yahay xeerku maanta yuu ka hadli bay ahayd macnaheedu waxaan leeyahay xeerka wax kastoo dhacayaba xeerka ilaa la waayayo oo saaxadda laga waayayo kama harayo madaxweynahana waxaan leeyahay soo jeedinayaa madaxweynu u caddee ummadda mowqifkaaga ku dhiiro maxaad u gabanaysaa maxaad marba usoo diray ugusoo gabanaysaa buul yaroo buul huguriya u cadda mowqifkaaga xeerkani waa xaaraan waa sharci darro dastuurku xadgudub ku yahay diinta islaamku xadgudub ku yahay wax la aqbali karo oo la qaadan karo maaha waxaan idin sheegayaa kariya qaar maxamed xasan jicsin oo ahaa maalintii hore aynu ka hadlaynay kariyaqaankii ka hadlayay xeerkan meelaha laga keenay iyo dadka waday telefoon baa loogu soo hanjabay afar nin baa loogu soo hanjabay oo midgaal cad yahay oo Hargeysa jooga ka bayr baa lagu yidhi arrimahayaga maxaa arrimahayaga keliya haddii kale waad ka shalayn doontaa wuu ii sheegay waxaa ku yidhi ha u joojin wuxuu sameynaya gaalka iyo waxa la socda ha sameeyaale ha u joojin maalintaasaan fahmay oo gartay loo soo hajabay gariiqaaka in aan laga hadhin xeerkii inaanay gaal xeerkii ka hadhin la doonayo xeerkii in la fuliyo sidiisa loo fuliyo waxaa la isku haynaa waxa weeye waa diintii islaamka waa shareecadii islaamka
ما هاد سياسة حسب الحليسة ما هاد رجارة ما هو حكله أول نقد حياة أنا قيوم الحلو متشلان وحير كأوس حي ونقد إنجليزي أيام هرر وجهري إما كلام هرتاجنا وأنا القلي أودي إذا مركي لافتو أودي إذا مركي لافتو سورة النور سورة النور يوم الحين هنسكوي سورة وكوجفي وكحد جدبي وسورة النور سورة النور يوم الحين هنسكوي جي بالخيس كل صباح سورة النور مع سورة كهل كريم وايو وسورة كفلان عندك واحد جدبته وإلهي هذا الكيسي si jaamac shabeel isagoo hadalkiisasi wata waxa uu gudida golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya kulmiye ugu baaq inay shirweyne isugu yimaadaan maalinta sabtida shirweynahaasi oo lagaga arinsan doono xaaladda xisbiga talada dalka haya kulmiye waxaan halka ugu baaqaya xubnaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye inay maalinta sabtida ah ee soo socota hadii Allah weyn aqbalo inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga kulmiye ee magaalada Hargeysa isugu yimaada iyaga awoodale waxay adoon sareysa xisbiga cid kasto ku gafta xeerka iyo barnaamijka xisbigana golaha dhexe awood u leh wax ka qabashadeeda sidaa daraaddeed waxaan u celinayaa mar labaad hawl culus baa taalla xisbigii la kala jiraa la doonayo in la burburiyo xilku idinku idin saaran yahay waa ina maalinta sabtida ah haddii Allahu ilaa ay isugu timaado xarunta dhexe ee xisbiga si aad talo uga gaadhaan oo go'aan cad uga qaadataan fowdadan xisbiga iyo dalkaba dhex socota xariir maxamed kowsaar telefishinka caalamiga star tv magaalada Hargeysa